odayaal waxaa si toos u bilaabatay ciyaartii u dhexaysay degmooyinka cabudwaaq iyo degmada hobyo oo ka wada tirsan gurub ee ciyaartan ayaana socota daqiiqadihii ugu horreeyey. Waana eber iyo eber labada degmo ayaana markaasi mid kastaaba waxay doonaysaa inay dhibco ay kala tagto galabta garoonka. Degmada cabudwaaq waxay ku ciyaareysaa dharka madowga, halka degmada hobyo ay ku ciyaareysaa dharka jaallaha ah. garsooraha dhexe ciyaarta waa saliid sharaad nuur oo shariif sinsaaji, halka garsooraha labaad ciyaarta uu yahay cabdifitaax. Dhinaca geeska ayay kasoo qaadeen degmada hobyo, madax ayaa lagu babayaa, banaanka ayay isaga soo saareen degmada cabudwaaq. Cabudwaaq ayaa kubadda haysta, dib ayay isaga soo celiyeen degmada hobyo. Amiin waxa uu la ciyaaray saaxiibkiis cabdikariin, geeska ayuu ka haystaa kubadda, waa laga soo celiyey. Dhinaca geeska degmada cabudwaaq kubadda iyaga ayaa haysta. Lambarka saddexaad degmada cabudwaaq bartanka garoonka ayuu dhigay, waa iska soo celiyeen degmada hobyo. Weli madax ayaa lagu babayaa, dib ayay isaga soo tuureen. Ciyaarta ayaa weli socota degmada cabudwaaq, banaanka ayay isaga soo saareen ciyaarta. Mar kale ayay iska soo bixiyeen degmada hobyo. Qalad ayuu tilmaamay garsoore Shariif Salaad Nuur. Degmada cabudwaaq ayaana qaladkaasi loo dhigay. Ciyaaryahanka lambarka 14aad ee degmada cabudwaaq ayaa markaas u taagan inuu kubaddaasi bartanka garoonka ayay kubaddu taallaa. Waa ay soo karooseen laba ciyaartoy. Jimcaal ayaa kubadda dib isaga soo celiyey, cabdikariin ayaa kubaddaasi haysta. Saaxiibadiis ayuu eeganayaa. Waa uu la ciyaaray lambarka 10aad degmada asa yeeshee degmada cabudwaaq lambarka 6aad. Qadka dhexe degmada cabudwaaq isaga ayaa kubadda haysta lambarka 11aad degmada cabudwaaq. Karoos ayuu gudaha soo dhigay asa yeeshee golahaya degmada hobyo ayaa markaasi kubadda gacanta u gashay. Isaga ayaa laga sugayaa bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Madaxa ayaa lagu boobayaa. Weli laba ciyaartoy ayaa isku haysta dhinaca geeska. Weli daawadayaal ciyaarta ayaa socota laba ciyaartoy. Dhanka weerarka degmada hobyo madaxa ayay iska soo celiyeen degmada cabudwaaq. Degmada cabudwaaq bartanka garoonka ayay soo dhigeen, madaxa ayaa lagu boobay. Degmada cabudwaaq laba ciyaartoy, degmada hobyo qalad ayaa lagu galay ciyaaryahan ka tirsan degmada hobyo. Garsooruhu waxa uu tilmaamay qaladkaasi. Ciyaarta ayaa markaasi maraysa eber iyo eber. Degmada cabudwaaq waxay ciyaaraysaa kulankeedii ugu horreeyey, halka hobyo ay ciyaaraysa kulankii labaad. Degmada hobyo ayaa hore uga soo adkaatay degmada cadaado, halka cabudwaaq ay kulankeedii ugu horreeyey maanta ciyaarayso. Kulankii labaad ayaa la ciyaari doontaa degmada cadaado. Degmada hobyo maanta waxay u baahan tahay oo keliya barbardhac ama inay badiso si ay wareegga labaad ugu gudubto, halka degmada cabudwaaq ay badis markaasi u baahan tahay si ay ciyaarta dambe ama barbardhac ama badis u hesho oo ay markaasi ugu gudubto qaybta xigta. ciyaarta ayaa weli socota. Waxaa markaasi dhaawaca ciyaaryahanka lambarka 6aad ee degmada hobyo. Qaladkaasi ayaana loo dhigay degmada hobyo. Ciyaartoydooda ayaa u taagan, madax ayay isku diyaarinayaan ciyaartooyda intooda kale. Waxa ay joogaan diilinta hore ee xerada ganaaxa. Goolhayaha wuxuu isku diyaarinayaa kubaddaasi. Ciyaaryahanka lambarka 2aad ee degmada hobyo isaga ayaa kubadda laga sugayaa. Waa uu soo qaaday, madax ayay isaga soo celiyeen degmada cabudwaaq. Degmada cabudwaaq lambarka 2aad bartanka garoonka ayuu soo dhigay, waa iska soo celiyeen markale hobyo. Cabudwaaq qalad ayaa loo dhigay degmada cabudwaaq. Garsooruhu waxa uu tilmaamay goobta qaladka lagu galay. Cabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta lambarka 6aad ee cabudwaaq bartanka garoonka ayuu soo dhigay meel halisa. Madax ayay isaga soo celiyeen degmada hobyo. Weli waa lagu dagaalamaya kubaddaasi. Mar kale ayay dib isaga soo celiyeen laba ciyaartoy bartanka garoonka lambarka 10aad ee degmada hobyo. Waxa uu soo dhigay meel bartanka ah, meel dhinaca geeska ah. Kubaddaasi waa meel halisa. Laba ciyaartoy degmada hobyo hase yeeshee waa ay ka baxday kubaddaasi. Kubadda ayaa la dhigi doonaa xerada ganaaxa. Goolhayaha degmada cabudwaaq ayaana markaas soo ciyaar gelin doona. Goolhayaha degmada cabudwaaq waa kabtanka degmada cabudwaaq. Waa goolhayaha degmadaasi. Daafaca degmada ayaa markaasi soo tuuri doona. Daafaca degmada cabudwaaq lambarka 14aad bartan garoonka ay soo dhigay, lambarka 6aad ee degmada cabudwaaq, lambarka 17aad ee degmada hobyo. Weli ciyaartu waa socotaa. Lambarka 10aad dhinaca geeska isaga ayaa wata. Lambarka 17aad ee degmada waa dhinaca ayay uga baxday, waa ay ka baxday. Xerada garaaxa degmada cabudwaaq ayay taallaa. Waxaa soo qaadi doona ciyaaryahan ka tirsan degmada cabudwaaq. Isaga ayaa laga sugayaa bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Waa lagu dagaalamayaa.
qalad ayaa markaas lagu galay ciyaaryahan ka tirsan degmada Hobyo la markii saddexaad. Ciyaartu waa ever iyo ever, waa qaybtii hore. Daawadayaal fara badan ayaa markaas ciyaartu usoo daawashay tagay, kuwaasoo labada dhinac kale taageeraya. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waa uu soo karoosay lambarkii saddexaad degmada Hobyo, dib ayay isaga soo celiyeen lambarkii afar. Waa uu karoosay sheekh kubaddaasi cirka ayay ka martay, darbadaasi cirka ayay ka martay lambarkii lix iyo tobnaad ee degmada Hobyo. Weli ciyaarta ayaa socota lambarka, weli kubadaas ayaa markaas lambarka lix iyo tobnaad ee degmada Hobyo. Hobyo ayaa kubadaas haysta qadka dhexe degmada Hobyo, lambarka labaad ee degmada Hobyo. Waa lambarka labaad ee degmada Cabudwaq. Cabudwaq ayaa markaas weerar ku qaaday degmada Hobyo, lambarka labaad ee degmada Hobyo. Isaga ayaa kubadda haysta, qalad ayaa lagu galay sida aad arkaysaan daawadayaal. Waa ciyaar adag oo labada dhinacba markaas ay ismari la'yihiin, inkastoo bilowgii ciyaartaba degmada Cabudwaq ay markaas fursado heshay. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay laba ciyaartooy ee ku dagaalamaya. Weli ciyaartu waa socotaa bartanka garoonka. Lambarka labaad ee degmada Hobyo waa iska soo celiyey bartanka garoonka. Laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya, dib ayay isaga tuureen degmada Cabudwaq. Dhinaca geeska ayay ka baxday kubaddaas, dhinaca geeska bidix. Hobyo ayaa soo tuuran doonta. Daawadayaal, telefishinka True Cable ayaad nagala soconaysaan oo ciyaaraha degmooyinka idin soo gudbinayay maalmihii la soo dhaafay. Waxaana markaasi xusid mudan in tartankan uu socon doono maalmaha soo socda, iyadoo ilaa hadda laba degmo ay xaqiijiyeen seven finalka ciyaaraha, kuwaasoo kale ah gaalka ee balanbale. Bartanka garoonka ayay ciyaartu maraysaa. Lambarka iyo tobnaad degmada Cabudwaq gees ayay uga baxday, dhinaca geeska ayay uga baxday. Iyaga ayaa laga sugayaa degmada Hobyo lambarka saddexaad oo soo tuuray lambarka tobnaad degmada Hobyo. Cabudwaq ayaa kubadda lugta ugu jirta lambarka lixaad, waa laga carqaladeeyaa siyaasha weli kubadda waa isaga ayaa wata. Qadka dhexe degmada Hobyo isaga ayaa kubadda wata. Dhinaca geeska hase yeeshee Hobseed ayaa markaasi calaamaduhu tilmaamay, calaamadaha ayaa markaasi Hobseed tilmaamay. Degmada Hobyo ayaa markaas ciyaaryahan laba ciyaartooy ay markaas u gudbeen diilinta geeska ah, iyadoo calaamaduhu tilmaamay inay tahay Hobseed. Degmada Hobyo ayaa markaasi fursadaasi, haddii aanay noqon lahayn Hobseed waxay noqon lahayd fursad gool noqon kartay hase yeeshee, maadaama garab dhaaf ay ahayd. Garsooraha labaad ciyaarta ayaa tilmaamay inay markaasi garab dhaafkaasi la dhigo. Dhinaca geeska ayay ka baxday kubaddu, degmada Cabudwaq ayaa soo tuuran doonta. Bartanka ayuu soo dhigay, madax ayaa laiska soo celiyey. Weli laba ciyaartoy ay u dhexaysaa degmada Cabudwaq dhinaca geeska, iyaga ayaa wata kubadda meel halisa, waa la isku haystaa. Dib ayay isaga soo celiyeen degmada Hobyo. Degmada Hobyo lambarka tobnaad isaga ayaa kubadda haysta. Laba ciyaartoy ay u dhexaysaa, dib ayay isaga celiyeen degmada Cabudwaq. Geeska ayay ka baxday kubaddaasi, waa fooro dhinaca bidix ee garoonka, waa dhinaca midig ee garoonka ayay markaas kubadda iska baxday. Lambarka saddexaad ee degmada Hobyo ayaana soo tuuri doona. Waa maalintii afraad ee ciyaaraha degmooyinka Galmudug, iyadoo meel xiisal ay marayaan. Gruubkan ayaana ah gruub aad u adag, gruubka Cabudwaq, Cadaado iyo Hobyo ay ku jiraan. Bartanka garoonka ayay markale kusoo tuureen degmada Cabudwaq, dhinaca geeska ayay ka baxday. Fooradaas ayaana soo tuuran doontaa degmada Hobyo. Waa ciyaar aad iyo aad u adag marka la eego ciyaarihii maalmihii la soo dhaafay dhacay, iyadoo horey usoo ciyaareen laba kulan degmooyinka Gaalkacyo iyo Balanbale oo labada ciyaarood ay barbarac ku dhammaadeen. Inkastoo mid ka mid ah rigooryaal ku badisay degmada Gaalkacyo, ciyaartii kale ayaa degmada Hobyo iyo Cadaado dhex martay ayaa ku dhammaatay laba gool iyo gool. Ciyaartani waa tii afraad ee maanta markaas laga warsugayo natiijada. Ilaa haddana cidna kuma dhowaan inay markaas gool dhaliso. Waa ever iyo ever. Degmo kastaana waxay markaas doonaysaa inay natiijo fiican kulankan kala tagto. Waa ever iyo ever ciyaartu. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa ciyaar aad iyo aad u adag.
degmada Hobyo ayaa ku ciyaareysa dharka madowga ah, waa degmada Cabudoq ayaa ku ciyaareysa dharka madowga ah, iyadoo dharka jaalaha ah degmada Hobyo ay ku ciyaareyso. Lambarka saddexaad ee degmada Hobyo ayaa kubaddaasi soo tuuri doona, isaga ayaa markaasi laga sugayaa. Bartanka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu boobay, dhinaca geeska ayay u baxday. Degmada Cabudoq ayaa soo tuuran doonta. Ilaa hadda waa ciyaar degan, wax dhibaata kama jiraan. Ciyaartooyda labada dhinacna waxay soo bandhigayaan kubad aad u sareysa. Waa ciyaartooy muddooyinkii lasoo dhaafay diyaar garow badan waday. Tan iyo markii qabanqaabada tartankana ay bilaabatay, waa ay soo tuuraan degmada Cabudoq. Dawladda degmada Cabudoq Hobyo ayay kubadda rugta u gashay, iyaga ayaa haysta. Mar kale ayay iska soo celiyeen Cabudoq, madax ayaa la isaga soo tuuray. Ciyaarta ayaa weli socota. Dhinaca geeska ah garsooraha ayaa markaas tilmaamay qalad, degmada Cabudoq ayaa qalad lagu galay, inkastoo ciyaaryahan ka tirsan degmada Hobyo markaasi uu dhaawac soo gaaray oo dhulka yaalla. Ciyaartooyda ayaa markaasi qiimeynaya xaaladdiisa, dib ayuu soo istaagay. Ciyaaryahanka ayaa la eegayaa dhibaatada gaartay. Waa lambarka labaad ee degmada Hobyo, dib ayuu ciyaarta usii wadan karaa sida muuqata, inkastoo uu markaas ka cabanayo dhibaato soo gaartay. Degmada Cabudoq ayaa qaladkaasi loo dhigay, iyada ayaa dhinaca geeska kasoo tuuran doonta. Laba ciyaartooy ayaa u taagan. Ciyaartooyda intooda kale waxay isku diyaarinayaan kubadda. Ciyaarta ayaa markaasi si xiiso leh u socota. Bartanka ayuu soo dhigay ciyaartooyda labada dhinac, hase yeeshee geesdhaaf ama hofseed ayaa kubaddaasi la dhigay. Ilaa iyo hadda waa kubad weerar iyo weerar celisa. Dhinac kasta waxa uu doonayaa inuu dhanka daafaca aad u adkeeyo, maadaama haddii gool laga dhaliyo ay dhibaato ku qabaan markaas degmo kastaaba inay dib isaga soo gudo. Bartanka garoonka ayaa la soo dhigay. Laba ciyaartooy ayaa markaasi dhinaca geeska isla ordaya, hase yeeshee waa ay baxday. Dhinaca geeska ayay ka baxday. Weli waa ciyaar adag. Lambarka saddexaad ee degmada ciyaaryahanka dhinaca geeska ka ciyaaraya ahna lambarka tobnaad ee degmadaasi ayaa kubaddaasi soo tuuri doona. Waa fooro, waa soo tuuray. Madax ayay kusoo celiyeen degmada Hobyo. Hobyo weli Cabudoq Hobyo ayaa markale lugta u gashay. Lambarka tobnaad Hobyo waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa, hase yeeshee waa ay ka baxday. Goolayaha degmada Cabudoq ayaana soo tuuran doona. Saaxiibadiisana waxay isku diyaarinayaan inay markaasi kubaddaasi ay u diyaar garoobaan. Waa kulan adag. Waa ay soo tuureen degmada Cabudoq. Bartanka garoonka madax ayay kusoo celiyeen, hase yeeshee qalad ayuu tilmaamay garsooruhu. Garsoore Shariif Salaad Nuur ayaa ciyaartan dhexdhexaadinaya, oo ka mid ah garsoorayaasha u diiwaangashan xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya. In badanna ciyaaro kala duwan soo dhexdhexaadiyay, oo qaarkood ay ka dhaceen magaalada Muqdisho halka qaarkoodna ay ka dhaceen gobolka Mudug iyo magaalooyin kale. Waxaa soo tuuri doona Sayid Cali oo ah lambarka saddexaad. Bartanka ayuu soo dhigay. Ciyaartooyda ayaa markaasi madaxa la raadinaya kubadda. Mawlid ayaa madax ku dhuftay, hase yeeshee dhinac ayay ka martay, dhinaca geeska ayay ka martay. Degmada Cabudoq ayaa laga sugayaa daafaca degmada Cabudoq. Kubadda weli garoonka kuma soo laaban, hase yeeshee markan ayaa dhanka goolhayaha u diyaar garoobaya. Goolhayaha degmada Cabudoq ciyaaryahanka difaaca ah garsooraha ayaa la hadlaya ama eegaya dhinaca dambe goosha. Waxa uu la hadlayaa xeer ilaaliyaha ciyaarta. Ciyaarta ayaa dib loo soo tuuri doonaa. Waa soo tuuray daafaca degmada Cabudoq dhinaca geeska, dib ayay isaga soo celiyeen Hobyo. Mar kale ayay Cabudoq iska celiyeen khadka dhexe, lambarka 16aad Cabudoq ayay kubadda rugta u gashay. Cabudoq mar kale dhinaca geeska degmada Hobyo, hase yeeshee kubaddaasi qalad ayaa markaasi waa iska qalday. Degmada Hobyo waa iska soo celiyeen khadka dhexe, Cabudoq lambarka 8aad degmada Hobyo, Cabudoq lambarka 6aad, mar kale ayay iska soo celiyeen
weli waa socotaa hase yeeshee dhinac ayay isaga saareen. Waa soo laabatay kubaddu mar kale, kubadda ayaa mar kale soo laabatay dhinaca geeska, dhinaca hobyo ayaa kubaddaas haysta. Cabudwaaq lambarka 8 degmada Cabudwaaq, Cabudwaaq mar kale hobyo waa iska soo celiyeen degmada hobyo, lambarka 9 degmada hobyo dhinaca geeska isaga ayaa wata. Dhinaca geeska waa la isku ceyrsanaya kubaddaasi xerada ganaaxa, hase yeeshee waa iska saareen degmada Cabudwaaq. Cabudwaaq waa iska saareen kubaddaasi, geeslaad ama koorno ayaa la soo tuuri doonaa, degmada hobyo ayaa soo tuuri doonta. Ciyaartoodu intooda kale waxay isku diyaarinayaan inay kubaddaasi madaxa la helaan. Ciyaartu waa eber iyo eber daawadayaal. Ciyaarta ayaana markaas dhinaca geeska kubaddu ay taallaa, degmada hobyo ayay u taallaa. Waa ay soo baaseen lambarka 10 ee degmada hobyo, bannaanka ayuu soo dhigay lambarka 17. Waxa uu soo dhigay bartanka, hase yeeshee waa lagu dagaalamayaa. Weli ciyaartu waa socotaa. Dhinaca geeska daafaca lambarka 7 ee degmada Cabudwaaq bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Ofsayd ayaa markaasi la tilmaamay, ofsayd ayaa la dhigay, degmada Cabudwaaq ayaa laga dhigay. Hobyo ayaa soo turan doonta. Ciyaartoodooda ayaana markaas u diyaar garoobaya. Ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooda degmada hobyo ayaa markaasi khalad uu markaasi dhaawac uu soo gaaray, sida markaasi aad arkaysaan. Garsooraha ayaa eegaya ciyaaryahanka, ayaa lugta dhaawac uu kasoo gaaray, waa la eegayaa dhaawaciisa. Waa daafaca dhexe ee degmada hobyo oo ciyaartii cadaado soo bandhigay, ciyaar aad u sarreysa. Degmada hobyo kubadda waa ay baaseen, iyaga ayaa kubadda haysta. Weli kubadda waa lagu dagaalamayaa khadka dhexe. Lambarka 16 ee degmada hobyo saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, Cabudwaaq ayaa kubadda lugta u gashay mar kale hobyo. Hobyo lambarka 10 ee hobyo isaga ayaa kubadda haysta, saaxiibkiisa ayuu la eegtay, hase yeeshee dib ayay isaga soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Khadka dhexe lambarka 6 degmada waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa dhinaca geeska, lambarka 17 isaga ayaa kubadda haysta, waa laga soo celiyey. Weli degmada Cabudwaaq dhinaca geeska waa iska saareen degmada hobyo lambarka 3 kubadda bannaanka ayuu isaga saaray. Haddii lala soo dhaafi lahaa waxay ahaan lahayd kubad furan oo markaasi weerar adag ahayd, hase yeeshee lambarka 3 ee degmada hobyo kubadda dhinaca ayuu isaga bixiyey. Cabudwaaq waa soo tuureen kubadda furadaasi, madaxa ayay isaga soo celiyeen degmada hobyo. Bartanka garoonka ayay taallaa, laba ciyaartoy ayay u dhaxaysaa. Weli degmada hobyo, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay, ciyaaryahan ka tirsan degmada Cabudwaaq ayaa qalad lagu galay. Qaladkaasi ayaa loo dhigay garsooraha, waxa uu dhigay bartanka garoonka. Ciyaartoy ka tirsan degmada Cabudwaaq ayaa laga sugayaa. Ciyaartoy intooda kale waxay isku diyaarinayaan kubaddaasi. Bartanka garoonka ayay taallaa, waa uu soo tuuray ciyaaryahanka, bartanka ayuu soo dhigay, madaxa ayaa lagu boobayaa. Bartanka ayuu ku dhacday, hase yeeshee waa ay dhinaca martay, madaxa ayuu la helay ciyaaryahan ka tirsan degmada Cabudwaaq. Dhinaca gees ayay ka martay goosha, ma dhicin inay markaasi gool noqoto. Waa eber iyo eber daawadayaal, sida idiin muuqanaysa. Bartanka garoonka ayuu soo dhigeen, madaxa ayuu isaga celiyeen degmada Cabudwaaq, iyaga ayaa laga sugayaa. Mar kale ayay bartanka soo dhigeen, madax kale ayay isaga soo celiyeen, weli madax kale. Cabudwaaq khadka dhexe, Cabudwaaq, Cabudwaaq khadka dhexe, weli ciyaartu way socotaa. Khadka dhexe lambarka 16 saaxiibadiis ayuu la soo eegtay. Mar kale Cabudwaaq, iyaga ayaa kubadda haysta khadka dhexe. Dhinac ayuu kala maray, hase yeeshee waa ugu soo celiyey lambarka 6 mar kale ayay ka hortageen. Cabudwaaq khadka dhexe, waa ay soo tuureen kubadda khadka dhexe dhinaca geeska. Weli hobyo qalad ayaa lagu galay ciyaaryahankaasi, qalad ayaa lagu galay ciyaaryahanka lambarka 10 ee degmada hobyo, isaga ayaa loo dhigay kubadda. Cabudwaaq waxaad moodaa iskuri dhiibkooda kubadda inay maanta aad u wanaagsan yihiin, kooxda degmada Cabudwaaq oo ah koox markaasi adag, sida ay soo bandhigeen ciyaarta.
waa koox in badan aad u diyaarsan marka aad eegto qaab ciyaareedkooda. Degmada Hobyo lambarka labaad isaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska waa uu soo karo saaxiibkiis ayuu la ciyaaray dhinaca geeska oo laba ciyaartoy hase yeeshee waa ay baxday. Dhinaca degmada Cabdiwaaq ayaa markaas ka baxday. Dhinaca shuriga waa eber iyo eber degmada Cabdiwaaq ayaa markaas soo tuuran doonta. Waa ay soo tuureen madax ayay iskaga socdeen degmada Hobyo lambarka toddobaad bartanka ayuu dhigay goosha. Dhinaca geeska lambarka tobnaad ee degmada Cabdiwaaq isaga ayaa kubadda haysta. Waa la soo ciyaaray saaxiibadiis. Lambarka saddexaad ee degmada Cabdiwaaq isaga ayaa wata qadka dhexe wuxuu la ciyaaray saaxiibkiisa lambarka lixaad. Lambarka saddexaad ee degmada Cabdiwaaq waa qadka dhexe. Lambarka toddobaad isaga ayaa kubadda haysta. Weli isaga ayaa kubadda haysta. Hase yeeshee waa laga soo celiyey. Wuxuu la ciyaaray saaxiibadiis. Hase yeeshee waa laga hortegay oo kubadda waa ay soo tuuran dhinaca geeska. Hofseed ayaa la dhigay sida aad arkaysaan. Garsooraha ayaa markaasi garsooraha labaad ciyaarta hofseed ayuu dhigay. Lambarka labaad ee degmada Hobyo Cabdiwaaq ayaa kubadda rugta ugu jirta. Lambarka toddobaad isaga ayaa kubadda haysta. Saaxiibadiis ayuu la ciyaaray dhinaca geeska waa dhex barta garoonka gudaha ayay dhigaan. Hobyo lambarka lix iyo tobnaad isaga ayaa kubadda haysta. Waxaa u timid ciyaartooy ka tirsan degmada Hobyo isaga ayaa kubadda haysta. Waa socotaa weli ciyaartu. Waa ay soo dhammaatay qaybtii hore ciyaarta. Sidaad arkaysaan eber iyo eber ayay markaas ku soo dhammaatay qaybtii koowaad ciyaarta. Labada degmo ayaana wax gool iska dhalin. Daawadayaal telefishinka True Cable ayaad markaas nagala soconayseen sida tooska oo ciyaarahani sida tooska idin kugu soo gudbinayay. Tan iyo markii ay bilowdeen garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise ayaana markaas ciyaarahaasi ay ka socdanayaan. Labada degmo ayaa ka tirsanaa Group A. Waana laba degmo oo awooddooda markaasi soo bandhigay. Inkastoo degmada Cabdiwaaq ay maanta markaas ciyaar aad u adag ay soo bandhigeen. Daawadayaal ciyaarta ayaa qaybtii labaad ay dib u bilaaban doontaa sidaad arkaysaan. Degmada Cabdiwaaq ayaa baasan doonta kubaddaasi. Garsooraha ayaana markaas waxa uu eegayaa ciyaartooduna diyaar u yihiin labada dhinacba waa uu la hadlay. Waxay markaas uu eegi doonaa ciyaarta inuu dib u bilaabo. Garsooraha Sharif Salaad Nuur ayaa ah garsooraha dhexe ciyaarta. Wuxuu la hadlay garsoorayaasha labada dhinac jooga ama caalamwadayaasha. Waa u diyaar garoobayaan labada kooxoodba ciyaarta sidaad arkaysaan. Waa u baasay firimbigii ugu horreeyay qaybta labaad. Qadka dhexe degmada Cabdiwaaq iyaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska madaxa isku soo celiyeen. Qadka dhexe dhinaca geeska lambarka saddexaad degmada Hobyo dhinaca kale geeska dib ayay isaga soo celiyeen. Qadka dhexe degmada Hobyo lambarka tobnaad degmada Hobyo isaga ayaa kubadda haysta. Hase yeeshee waa ay iska soo celiyeen degmada Cabdiwaaq. Qadka dhexe difaaca degmada Hobyo dib ay isaga soo celiyeen. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo isaga ayaa kubadda haysta. Waxa uu u dhigay saaxiibkiisa lambarka toddobiyo tobnaad waa laga soo celiyey. Cabdiwaaq ayaa kubadda lugta ugu jirta iyaga ayaa haysta kubadda. Lambarka tobnaad degmada Cabdiwaaq saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray qadka dhexe isaga ayaa kubaddaas waa ka baxday. Kubaddaas waa ay baxday degmada Hobyo ayaana soo tuuran doonta lambarka saddexaad ee degmada Hobyo isaga ayaa kubadda tuuraya. Lambarka saddexaad saaxiibiis ayuu la ciyaaray madax ayay isaga soo celiyeen. Degmada Hobyo Hobyo mar kale ayay dib isaga celiyeen. Cabdiwaaq oo iska soo celiyeen. Weli ciyaartu bartanka ayay maraysaa. Laba ciyaartoy ayaa ku tartamaya. Dib ayay isaga soo celiyeen. Weli laba ciyaartoy ayaa isku haysta. Waa lagu dagaalamayaa dhinaca geeska degmada Cabdiwaaq. Bartanka ayay soo dhigeen. Hase yeeshee dhinac ayay u baxday. Dhinaca geeska ayay u baxday. Ciyaaryahan ka mid ayaa markaas dhaawac soo gaaray oo qalad lagula kacay. Lambarka toddobaad degmada Hobyo ayaa kaarkii ugu horreeyay ciyaarta la siiyey, kaarka hurdiga ah. Lambarka toddobaad ee degmada Hobyo Cabdiraxmaan Cali ayaa markaasi qaladkaasi galay.
ciyaaryahan ka tirsan degmada cabudwaaq ayaana markaas waxa uu yaalaa dhinaca bartanka geeska xiga garoonka. Xaaladiisa caafimaad ayaa la eegi doonaa, waxaa loogu yeeray dhaqaatiirta, waxaa la sugayaa markaas in la dabiibo. Weli ciyaaryahanku dib uma soo kicin. Weli inkastoo dib usoo kacay ciyaaryahankaasi ciyaarta uu sii wadan karo sida muuqata. Qaladkaasi ayaan loo dhigay degmada cabudwaaq, iyaga ayaa soo tuuri doona. Waa eber yeber qaybtii labaad ee ciyaarta ayay socotaa. Turi Cable TV ayaa daawadayaal kala soconaysaan oo ciyaaraha degaanada Galmudug ama degmooyinka maalmihii lasoo dhaafay aad kala soconaysaan. Lambarka 8 ee degmada Hobyo Seelac ayaa ciyaarta beddel ku soo galay. Lambarka 16 ayaa ciyaarta laga saaray. Lambarka 9 ee degmada Hobyo waa laga soo celiyey bartanka garoonka. Dhinaca geeska ah laba ciyaartoy ayaa u dhaxaysa, hase yeeshee waa baxday kubaddaas. Waa ay baxday degmada cabudwaaq ayaa markaas soo tuuran doonta. Waa ay soo tuureen khadka dhexe. Kubadda ayaa markaasi lagu dagaalamayaa degmada Hobyo bartanka garoonka ay soo dhigeen. Way iska soo celiyeen daafaca degmada cabudwaaq, inkastoo gacan ay markaasi ku taabteen sida garsooruhu sheegay. Qaladkaasi ayaana markaasi loo dhigay degmada Hobyo. Degmada Hobyo ayaa markaasi qaladkaasi loo dhigay. Seelac ayaa u taagan lambarka 8 oo ciyaarta beddel ku soo galay goor dhow. Ciyaartooda intooda kale waa isdiyaariyeen, xerada ganaaxa ayay ku jiraan. Seelac ayaa kubaddaas laga sugayaa. Ciyaartooda indhaha ayay ku hayaan kubadda. Waa uu soo karoosay, madax ayay ku celiyeen dhinaca geeska, hase yeeshee waa agmartay. Waa agmartay, dhinac ayay ka martay lambarka 17 ee degmada Hobyo oo isagu isku daygaas sameeyey. Dhinaca geeska degmada Hobyo lambarka 8 isaga ayaa kubadda haysta, hase yeeshee waa laga saaray. Dhinaca geeska koorno ayay u baxday. Lambarka 8 ee degmada Hobyo ayaa laga sugayaa kubadda geeslaadka ah. Lambarka 8 la soo ciyaaray saaxiibadiis, waa ay soo karooseen, madax ayaa laisaga soo celiyey. Lambarka 7 ee degmada Hobyo isku day ayuu sameeyey, hase yeeshee ma noqon. Dhinac ayay ka martay. Goolhayaha degmada cabudwaaq ayaa laga sugayaa, Hobyo ayaa laga sugayaa. Daafaca degmada Hobyo ayaa markaasi daafaca degmada cabudwaaq ayaa kubadda soo tuuray. Waa la isku haystaa, cabudwaaq ayaa kubadda lugtooda ku jirta. Saaxiibkiisa oo la ciyaara daafac bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu celiyey. Mar kale ayay iska celiyeen degmada Hobyo bartanka garoonka. Weli laba ciyaartoy ayay u dhaxaysaa. Lambarka 7 ee degmada cabudwaaq degmada Hobyo isaga ayaa kubadda haysta. Waa Janis halis. Ma noqon gool. Kubaddu waxay ahayd aad halis u ah marka la eego in ay u dhalato amaba ay dhalato degmada Hobyo. Isku daygoodaasi ma noqon, oo waa goolhayaha degmada cabudwaaq ayaa kubaddaas ka hor joogsaday. Mar kale beddel kale ayay markaas soo wadaan degmada Hobyo. Dhinaca geeska ayay kubaddu taallaa ee koornada, waa soo karoosay bartanka ayay soo dhigeen, madax ayay ku soo celiyeen. Waa iska soo baxeen degmada cabudwaaq, mar kale ayay degmada Hobyo ku soo dhexrideen. Weli degmada Hobyo lambarka 3 kubadda waa soo karoosay, hase yeeshee dhinac ayay martay. Halis kubaddaasi waa ay sigatay lambarka 3 ee degmada Hobyo. Isku daygaasi ma dhicin inuu gool noqdo. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan sidaad arkaysaan. Qaybtii hore ciyaarta waxaad moodaa in degmada cabudwaaq ay fursado badan ay muujiyeen, isku xirnaan iyo kubad weerar celisa. Beddel kale ayay sameeyeen degmada Hobyo, waa beddelkii 2aad ciyaarta. Lambarka 17 ciyaarta laga saaray ee degmada Hobyo. Lambarka 11 oo ahaa dhaliyaha ciyaartii degmada Cadaado ayaa ciyaarta beddel ku soo galay. Cabdikariin ayaa ciyaarta laga saaray lambarka 17 ee degmada Hobyo. Waa ciyaaryahan muddo dheer ka tirsanaa degmada Hobyo. Waa dib u bilaabatay ciyaarta, bartanka ayaa lasoo dhigay. Lambarka 17 degmada Hobyo ayaa ciyaarta dib u celiyey. Weli kubadda waa lagu dagaalamayaa, dib ayay isaga soo celiyeen degmada cabudwaaq, madax ayaa lagu soo celiyey. Hase yeeshee kubaddaas waa ay baxday oo degmada Hobyo ayaa markaa qalad ayaa loo dhigay degmada cabudwaaq. Waxa uu garsooruhu leeyahay waa cariirisay ciyaaryahanka weerarka degmada Hobyo ayaa markaasi waxa uu ciriiri iyo markaasi
garbis abuu ku sameeyay ciyaaryahanka difaaca degmada cabdulaq qaladkaas ayaa loo dhigay degmada cabdulaq waa kulan adag mar kasta waxaa suuragal ah in gool markaas la dhalin karo waa ciyaar adag aad iyo aad u xiiso badan waa mawlid oo lambarka sagaalaad ah way ku soo celiyeen dhambarka degmada cabdulaq qaladkaas ayaa laga dhigay degmada cabdulaq ayaa soo tuuri doonta waa ay soo tuureen bartanka garoonka ayay soo dhigeen madax ayay isaga celiyeen degmada hobyo mar kale madax kale waa cabdulaq weli cabdulaq lambarka toddobaad cabdulaq waa ay ku baxday hobyo ayay ku baxday kubaddaasi fooro ayay soo tuuri doonaan degmada hobyo waa degmada cabdulaq ayaa kubaddaasi soo tuuri doona bartanka ayay soo dhigeen madax ayay isaga soo celiyeen degmada hobyo weli cabdulaq iyaga ayaa kubadda haysta iyaga waa laga soo celiyey waa ay ku baxday hobyo kubaddaasi waa ay ku baxday ilaa iyo hadda laba fursadood oo cajiib ayay degmada hobyo isku dayeen qaybtii dambe balse gool ma noqon degmada cabdulaq qaybtan dambe wax isku daya ma sameyn inkastoo ay fursado badan abuureen qaybtii hore waana ciyaartooy qadka dhexe aada ugu wanaagsan marka la eego ciyaarta ay soo bandhigeen qaybtii hore inkastoo bilowga qaybtan dambe aada moodad xoogaa inay feejignaan badan ay ka muuqato qaladkaasi ayaa dib loogu celiyey foorada uu si qaldan usoo tuuray ciyaaryahan ka tirsan degmada cabdulaq hobyo ayaa soo tuuran doonta lambarka labaad ee degmada hobyo saaxiibadiis ayuu la ciyaaray lambarkii lixaad waa laga soo celiyey degmada cabdulaq kubadda ayaa meel halis taalla kubaddu meel halis ayay taallaa hase yeeshee daafaca degmada hobyo waa uu iska soo saaray daafaca degmada hobyo kubaddaas waa uu iska saaray waa dhinaca geeska ah ayay kubaddaasi ka baxday hobyo ayaa soo tuuran doonta waa cabdulaq raalli ahaada cabdulaq ayaa soo tuuran doonta ciyaarta maanta waxaad moodaa inay bixitaankeedu aada u badan yahay oo dhinacyada geesaha ay aada uga saarayaan labada dhinac waa ay soo tuureen cabdulaq lambar 11aad isaga ayaa kubadda lugta ugu jirta saaxiibkiis ayuu la egtay waa uu soo karoosay meel halisa hase yeeshee hobseed ayaa la tilmaamay hobseed ayuu tilmaamay garsooraha labaad ciyaarta markii ciyaartooyda degmada cabdulaq ay dhinac dhaaf ay sameeyeen hobseed ayaa markaas la tilmaamay kubadda meel bannaanka ayay taallaa hobseed ayaa laga dhigay iyagana dhanka iyo degmada hobyo waa adag tahay ilaa hadda ciyaartu fursado ay iska dhaliyaanna waa ay adag tahay bartanka garoonka ayay soo dhigeen degmada hobyo degmada cabdulaq bartanka ayay soo dhigeen hobseed ayuu markaas tilmaamay garsooraha labaad ee ciyaarta hobseedyo daqiiqado gudahood oo saddex jeer ay labada dhinacba galeen waa uu soo tuuray degmada hobyo bartanka ayay soo dhigeen madax ayay isaga soo celiyeen cabdulaq weli iyaga ayaa haysta saaxiibkiis ayuu la soo ciyaaray dhinaca geeskaasa yeeshee waa ay ka baxday kubaddu waa ay ka baxday saaxiibkiis ayuu la ciyaaray fooro waa uu tuuray madax ayay isaga soo celiyeen degmada hobyo cabdulaq ayaa markaasi madax isaga soo celiyay sa yeeshee qalad ayaa la dhigay degmada hobyo ayaa gacan ku taabatay ciyaaryahanka lambarka 11aad ayaa gacan ku taabtay cabdulaq ayaa kubadda soo tuuran doonta diilinta dhexe ee garoonka ayay taallaa ama bartanka ciyaartooyda ayaa isku diyaarinaya markaasi jaaniskaasi inay ka hortagaan waa ay soo tuureen madax ayay iska soo celiyeen degmada hobyo cabdulaq qadka dhexe hobseed ayaa la tilmaamay hobseed ayaa markaasi waa ay soo tuureen degmada hobyo bartanka ayay dhigeen dhinaca geeska ah madax ayay isaga soo celiyeen degmada cabdulaq lambarka 9aad waxau la ciyaaray saaxiibkiis lambarka 7aad isaga ayaa kubadda haysta waa uu shuuday hase yeeshee dhinaca geeska lambar 11aad ee degmada hobyo qalad ayaa laga dhigay kubadda ayuu ku dul dhacay gacanta ayuu ku taabtay sida muuqata waa qalad sida muuqata ciyaartan ayaa dad badan ay usoo daawasho tageen
maanta waa ka duwan tahay maalmihii hore maadaama kulankani uu yahay kulan adag waa ay soo tuureen kubadda bartanka ayay soo dhigeen weli cabdulwaaq dhinaca geeska khalad ayaa la dhigay khalad ayaa loo dhigay degmada cabdulwaaq iyaga ayaa loo dhigay garsoore wuxuu tilmaamay in la riixay ciyaaryahan ka tirsan ciyaartooda degmada cabdulwaaq asaga ayaa laga sugayaa inuu kubadda soo tuuro bartanka ayay taallaa ciyaaryahan ka tirsan degmada cabdulwaaq ciyaartooda intooda kale waxay isku diyaarinayaan daawad yar sidaad arkaysaan inay kubaddaasi ay madaxa la helaan waa meel bartanka garoonka ayay taallaa madax ayay markaasi lagu raadinayaa hase yeeshee degmada hobyo ayaa cabdulwaaq ayay kubadda lugta u gashay hase yeeshee goolhayaha degmada hobyo ayay kubaddu gacanta u gashay isaga ayaa gacmaha ku haya waa laga sugayaa bartanka garoonka ayuu soo dhigay dib ayay isaga socoyeen cabdulwaaq dhinaca geeska ayay ka baxday daafaca degmada cabdulwaaq ayaa markaas kubaddaas ay ku baxday hase yeeshee waxay leeyihiin dhinaceenna uma bixin nagumaana saarin balse garsooraha ayaa tilmaamaya in markaas iyagu ay saareen oo ay soo tuureen degmada hobyo bartanka garoonka laba ciyaartoy dhinaca lambarka tobnaad saaxiibiis ayuu la ciyaaray kubadda meel halisa lambarka sagaalada degmada hobyo waa uu shuuday kubadda gool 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 degmada hobyo ayaa dhalisay lambarka sagaalaad ee degmada hobyo ayaa dhaliyay goolkaasi oo darbo uu kala beegsaday xerada hore ee ganaaxa degmada hobyo ayaa markaasi dhalisay goolkaasi lambarka sagaalaad muuriid ayaa kubaddaasi dhaliyey degmada hobyo ayaa markaasi aada u dabaaldegaysa iyadoo sida arkaysaan taageerayaasha aad ku badan ay markaasi labada dhinac kale taageeraya weliba taageerayaasha degmada hobyo ayaa markaasi ciyaartani dabaaldeg iyo markaasi sameynaya gool ayay markaasi ahaa cajiib ah iyadoo muuliid kabtanka degmada hobyo uu markaasi goolkaasi isagu markaasi dhaliyey waa kabtanka degmada lambarka sagaalaad ciyaaryahanka muddada dheer ee ka tirsanaa degmada hobyo waa goolkii ugu horreeya ciyaarta gool iyo waxba waa ay baasteen degmada cabdulwaaq bartanka garoonka oo saaxiibiis ayuu la ciyaaray lambarka labaad ee degmada cabdulwaaq kor ayay kubaddu ku maqan tahay mar kale ayay iska soo celiyeen degmada hobyo dib ayay isaga soo tuureen hobyo cabdulwaaq ayaa kubadda haysta halis waa ay la dhinac mareen goosha waa ay la dhinac mareen degmada cabdulwaaq isku daygaas dhinac kore ayay kubadda la mareen waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis lambarka labaad ee degmada hobyo bartanka ayuu soo dhigay madaxa ayay isaga soo celiyeen weli dib ayuu isaga celiyey mar kale ayay dib isaga soo celiyeen cabdulwaaq waa laba ciyaartoy u dhexaysa lambarka labaad ee degmada hobyo hobyo ayaa kubadda haysata hobyo ayaa kubadda haysata lambarka sideedaad ee degmada cabdulwaaq kubadda dhinaca geeska ayuu u tuuray weli banaanka ayay kubaddaasi u baxday banaanka ayay u baxday banaanka ayay kubaddaasi u baxday waa ciyaar aada u xamaasad badan fursaddan ayaana ahayd fursad cajiiba xerada ganaaxa horteeda ayuu ka tuuray ciyaaryahan muuliid darbo xooggan la beegsaday goosha ciyaartu weli waa socotaa dhinaca daafaca degmada hobyo uu bartanka ayuu soo dhigay madaxa ayaa lagu boobayaa dib ayay isaga soo celiyeen gudaha ayuu soo dhigay mar kale ciyaaryahan sida cali bartanka ayuu dhigay lambarka sagaalada degmada cabdulwaaq waa uu soo celiyey madaxa ayaa lagu boobayaa mar kale ayay iska celiyeen degmada hobyo madax ayaa misna lagu celiyey madax kale ayay kusoo celiyeen weli kubadda dhinaca geeska lambarka sagaalada degmada hobyo waxa uu la ciyaaray saaxiibkiis lambarka toddobaad isaga ayaa dhinaca geeska ka wataa waa uu soo karoosay hase yeeshee gees ayay u baxday garsoore ayaa tilmaamay inay markaas hobseed tahay hobseed ayuu tilmaamay waa gool iyo eber daawadayaal degmada hobyo ayaa hadday sida ciyaartu ku dhammaato waxay gruubkeeda uga soo bixi doontaa kaalinta koowaad bedel ayay sameeyeen degmada cabdulwaaq waa bedelkii ugu horreeya ciyaarta ay ka sameeyaan waxaa la bedelay lambarka saddexaad ciyaarta waa lambarka labaad raalli ahaada lambarka labaad toddobiyo tobnaad ayaa soo galay waa lambarka saddexaad
ilaa hadda bedelka waa ay ka laabteen mar kale iyadoo laba lambar oo kala duwan ay soo baxeen. Ciyaarta ayaa dib loo bilaabay, dib ayay u socotaa. Waa bartanka dhinaca geeska ayay kubaddu socotaa. Laba ciyaartoy ayaa isku haystaas shaqalada ayaa loo dhigay degmada Caabud Waaq. Waa la ciriiriyey ciyaaryahanka difaaca. Mar kale ayuu bedel usoo istaagay ciyaaryahanka lambarka 17-aad. Markan ayay saxi doonaan. Markan ayaa weli ciyaarta dib ayay u socotaa. Wax bedela lama sameyn. Madax ayay iska soo celiyeen degmada Hobyo. Mar kale ayay soo dhigeen dhinaca geeska. Waa iska saareen degmada Hobyo dhinaca geeska. Hase yeeshee foora ayaa dhinaca geeska ka baxday. Dhinaca geeska ayaa fooradaas ka baxday. Hobyo ayaa ah degmo aad iyo aad ciyaartoy muhiim ay uga dhex muuqdaan marka la eego ciyaartooyda ay sanadkan wadato. Bedel cajiiba ayay markaa qaybtii laba sameeyeen iyagoo laba bedel ciyaartooy geeyay lambarka 8-aad iyo lambarka 11-aad. Ciyaarta ayayna wax badan ka bedeleen marka la eego ciyaartooydaasi. Caabud Waaq weli waxa ay markaasi xoogga saarayaan inay la yimaadaan goolka barbardhaca ah ciyaarta. Bedelka ugu horreeya ayay sameeyeen lambarka 2-aad ayaa ciyaarta laga saaray ee degmada Caabud Waaq. Markaasi oo lagu bedelay ciyaaryahanka lambarka 17-aad isaga ciyaarta ayuu bedelku soo galay. Banaanka kore ciyaarta ayaa laga soo tuurtay dhinaca geeska, hase yeeshee waa ay baxday oo degmada Hobyo ayaa kubadda soo tuuri doonta. Hobyo ayaa kubadda soo tuuri doona. Saaxiibis ayuu la soo ciyaaray lambarka 8-aad dhinaca geeska ayuu kala ciyaaray, hase yeeshee kubadda ayaa markaasi dhinaca geeska ka baxday. Degmada Caabud Waaq ayaa soo tuuri doonta. Waa ay soo tuureen weli Caabud Waaq iyaga ayaa haysta lambarka 10-aad. Waa ay ka baxday kubaddu lambarka 10-aad, kubaddu waa ay ka baxday. Caabud Waaq waa ay soo tuureen foorada, geeska ay soo dhigeen, waa la isku haystaa weli. Mar kale ayuu iska celiyay lambarka 5-aad ee degmada Hobyo, dhinaca geeska ayuu u tuuray. Kubadda ayaana laga sugayaa inay soo tuurtaan degmada Caabud Waaq dhinaca geeska. Waa uu soo tuuray, saaxiibis ayuu la soo ciyaaray. Waa meel halista kubadda, dib ayay isaga celiyeen degmada Hobyo. Weli Caabud Waaq madax ayay mar kale dib isaga celiyeen. Waa iska soo celiyeen meel halista ayay taalaa kubaddu, dib ayay isaga soo celiyeen mar kale meel halista. Waa halis bartanka ayuu soo dhigay, hase yeeshee waa iska saareen degmada Hobyo. Waa ay sigatay ciyaartaasi. Fursad cajiib ayay markaasi ahayd oo ma noqon gool kama faa'iideysan. Maxamed Xusanow koornada kubadda dhinaca geeska ayaa laga soo tuuri doonaa kubaddaasi. Daawadayaal, sidaad arkaysaan degmada Caabud Waaq ayaa soo tuuri doonta. Ciyaartooyda kale waxay isku diyaarinayaan madaxa inay markaasi la helaan. Ciyaaryahankaasi ayaan markaas soo tuuran doona. Garsooraha ayaa la hadlayay qaar ka mid a ciyaartooyda gudaha ku jira. Waa uu soo tuuray, bartanka ayuu soo dhigay, halis madax ayay dib ugu soo celiyeen, hase yeeshee waa iska saareen. Koorno ayay kubaddaasi baxday, dhinaca geeska ayay kubaddaasi ka baxday. Waa kubad halis ahayd. Ciyaartooyda degmada Caabud Waaq ayaa markaasi garsooraha u ashtagoonaya iyagoo tilmaamaya inay markaasi gacan ay ku dhacday, hase yeeshee garsooraha ayaa leh maya oo rigooro maaha. Dhinaca geeska kubadda hala geeyo, balse weli ciyaartooyda ayaa markaasi aad markaasi ugu andacoonaya inay kubaddaasi gacan taabatay ma dhicin. Degmada Caabud Waaq ayaa soo tuuri doona, iyaga ayaa laga sugayaa dhinaca geeska. Waa ay soo tuureen bartanka, mar kale ayay iska soo celiyeen degmada Hobyo meel halisa. Dhinaca geeska hase yeeshee qalad ayaa loo dhigay degmada Caabud Waaq, qalad ayaa loo dhigay. Qaladkaasi ayaana markaasi garsooruhu tilmaamay in lagu galay ciyaaryahanka lambarka 7-aad. Garsooraha ayaa markaasi ciyaartooydaasi aad ugu cabanayaan maadaama ay tilmaamayaan in markaasi qalad cad oo dhanka gacan ay markaasi taabatay. Waa sida ay ku andacoonayaan ama markaasi ay ku doodayaan. Qaladkaasi ayaa loo dhigay. Ciyaartooyda kale ayaa markaasi dhinacooda iyagana kubaddaasi u diyaar garoobay. Waa ay soo tuureen degmada Hobyo, Caabud Waaq waa ay soo tuureen, madax ayay isaga soo celiyeen degmada Mahaseyesha, waa iska soo celiyeen mar kale.
halis mar kale ayay iska tuureen kubaddaasi waxay ahayd kubad halis ah mar kale ayay dib isaga saareen degmada Hobyo ciyaariyahan ka tirsan degmada Hobyo ayaa markaas dhulka yaala isagoo sida muuqata uu soo gaaray dhaawac dhaawac halis ah ayaa markaas soo gaaray ciyaariyahan sida ka muuqanaysa shaqaalaha caafimaadka ayaa markaas loogu yeeray ciyaariyahanka ka tirsan degmada Hobyo dhaawac markaas aan la ogeyn ayaa soo gaaray waa uu dhulka ayuu yaalaa sida idin muuqanaysa daawadayaal xaaladiisa ayaan markaas la qiimeyn doonaa shaqaalaha caafimaadka ayaa markaas ku sugan banaanka ayay u saareen ciyaariyahanka ayaa banaanka ciyaarta looga saaray waa lambarka lixaad ee degmada Hobyo Saadiq Cabdiraxmaan shigshigaya ciyaariyahanka lagu magacaabo dhinaca geeska ayay kubaddu taallaa ciyaartooyda kale ayaa isku diyaarinaya waa kubad halisa bartanka ayaa soo dhigay meel halisa mar kale hase yeeshee dhinaca geeska ayay mar kale ka baxday kubaddu oo ma dhicin waxa ay taallaa goosha ayaa la yiri waxay ahayd fursad cajiib ah oo geeska laad ah ama koorno bartanka ayaa la soo dhigay ciyaarihan ayaa madaxa la helay dhinac ayaa ka martay difaac dhexe ee degmada Hobyo lambarka shanaad ayaa kubadda soo tuuray bartanka ayuu soo dhigay degmada Cabdiwaaq iyaga ayaa kubadda haysta lambarka 11aad saaxiibiis ayuu soo ciyaaray qadka dhexe waa ay soo tuureen kubaddaas ayay sheeg dhinac ayay uga baxday gees ayay uga baxday Cabdiwaaq maanta waxa ay markaas qasab ah inay ciyaarta badiso haddii kale iyada iyo cadaadu ciyaartoodu waxay noqon doontaa mid kala bax ah kulanka ugu dambeeya maadaama Cabdiwaaq kulankii ugu horreeyay haddii laga badiyo ay markaas noqonayso in beddel ayaa ciyaarta la sameynayaa beddelkaasi ayaa ciyaarta waa beddelkii labaad ee degmada Cabdiwaaq markaas ay sameynayaan lambarka 10aad ee ciyaarta laga saaray lambarka 16aad ee ciyaarta degmada Cabdiwaaq ee qadka dhexe ayaa ciyaarta soo galay waxa uu la hadlayaa ciyaartooda degmada Cabdiwaaq ciyaarta ayaa maxay taallaa goosha degmada Hobyo waa ay soo tuuran doonaan difaaca dhexe ayaa u taagan kubadda ciyaartooda kale bartanka garoonka ayay joogaan waa uu soo tuuray bartanka ayuu soo dhigay madax ayay ku tuureen degmada Hobyo waa lagu tartamayaa labada dhinac geeska ayay kubaddu maraysaa dhinaca geeskaas yeeshee waa laga saaray oo goosha ayuu tilmaamay garsooraha ayaa tilmaamay goosha waa la soo tuuran doonaa hal iyo eber True Cable TV ayaad ka daawanaysaan degmada Hobyo ayaa ciyaarta ku hoggaaminaysa gool iyo waxba dhinaca hore ayay kubaddu taalaa dhinaca geeska lambarka 11aad waa ay soo celiyeen degmada Cabdiwaaq iyaga ayaa kubadda haysta hase yeeshee waa ay ka baxday kubaddaasi waa ay ka baxday lambarka 3aad ee Cabdiwaaq waa Hobyo dhinaca geeska lambarka 9aad isaga ayaa kubadda haysta meel halis ayay kubadda taalaa waa uu la hareer maray goosha oo ma dhicin gool waa uu soo tuuran degmada Cabdiwaaq ciyaarta bartanka garoonka ayay maraysaa saaxiibiis ayuu la soo ciyaaray hase yeeshee lambarka 6aad kubadda ayuu iska tuuray dhinaca gees ayay ka martay lambarka 6aad kubadda ayuu markaas aad isaga dheereeyay isagoo doonayay markaas inuu saaxiibadiisa la ciyaaro waxay ahayd kubad dhexda kasoo darbeeyey bartan garoonka ayay soo dhigeen dhinaca geeska ayay uga baxday waa ciyaar aad iyo aad u adag oo labada dhinac markaas ay xoog iyo markaas inta badan iyo physical ciyaarta ay ka muuqato iyadoo isriixriix badan iyo isku dhac badan oo ciyaarta inta badan ka jiro oo labada dhinac markaas ay aad ciriiri badan ciyaartooyda ay muujinayaan qadka dhexe ayaa aad loogu dagaalamayaa fursadaha ay sameynayaan labada dhinac waa kuwa cajiib ah mar kasta waxaa suuragal in gool laga dhaliyo koox kasta lambarka 2aad ee degmada Hobyo isaga ayaa kubadda laga sugayaa waa uu soo tuuray lambarka 9aad degmada Hobyo isaga kubadda haysa waa laga soo celiyey bartanka ayaa la soo dhigay meel halisa hase yeeshee waa iska saareen lambarka 4aad ee degmada Hobyo waa uu iska saaray meel halisa ayay kubaddaas taalay ama waa la soo dhigay laba ciyaartooy ayaa kusoo tartantay hase yeeshee lambarka 4aad ayaa uga soo hormaray
kubada si dirqiya u saaray hobyo ayaa laga sugayaa kubada dhinaca geeska gudaha garoonka bartanka goosha ayay ciyaartoodu dhowan yihiin dhammaantood waa ay soo karooseen waa ay soo karooseen madax ayay isaga soo celiyeen waa meel halisa dib ayay isaga soo celiyeen waa qalad ayaa laga dhigay qalad ayaa laga dhigay kooxda degmada cabudwaaq cabudwaaq qalad ayaa laga dhigay iyaga ayaa laga sugayaa degmada hobyo kubaddaasi waa goolhayaha ayaa u taagan ciyaartoodu intooda kale waa isku diyaarinayaan goolhayaha daafaca dhexe ayaa u taagan daafaca dhexe ayaa soo tuuray lambarka shanaad bartanka ayuu soo dhigay kubadda ayaa markaasi laba ciyaarto u dhexaysa hase yeeshee qaladkaas ayaa laga dhigay qaladkaas ayaa laga dhigay kubaddaasi ayuu si tuuray ciyaaryahanka lambarka sagaalaad kaarka jaalaha ayaa loo taagay maadaama uu si kasa u tuuray kubadda waa sida goortooruhu tilmaamayo maadaama kubadda markii garabdhaaf ama habsad la dhigay uu sii darbeeyey kubadda goolhayaha ayaa la hadlayay garsooraha goolhayaha degmada cabudwaaq ciyaarta ayaa taalla goosha horteeda waa ay soo tuureen bartanka madax ayaa lagu celiyey qalad ayaa markaasi laga dhigay qalad ayaa laga dhigay degmada hobyo afka hore ee goosha degmada hobyo waa halis wax kasta ayaa markaas laga filan karaa kubaddaasi garsooraha ayaa u tilmaamaya ciyaartooyda meeshay tegi lahaayeen isaga ayaa markaas leh safka dhinaca geeska ciyaartooyda degmada ayaa saf dheer ku jira labada dhinac waa isku dhex jiraan goolhayaha wuxuu isku diyaarinayaa kubaddaasi degmada cabudwaaq ayaa laga sugayaa waa uu seerigi yari garsooruhu waa uu tuuray hase yeeshee halis dhinac ayay ka martay goolhayaha ayaa kubaddaasi si dirqiya u saaray goolhayaha ayaa kubadda si dirqiya u saaray waa ay soo baasteen kubaddaasi meel halis ayay taallaa degmada hobyo waa ay iska soo celiyeen hase yeeshee mar kale ayay geesdhaaf ama koorno ay baxday dhinaca geeska ayaa laga tuuri doonaa degmada cabudwaaq waa meel halis ayay kubaddaasi taallaa waa gees degmada hobyo waxay isku diyaarinaysaa kubadda inay iska saaraan waa dhinaca geeska waa ay soo tuureen bartanka garoonka wuu iska saaray goolhayaha mar kale mar kale ayuu iska tuuray goolhayaha dhinaca geeska waa ay baxday kubaddaasi dhinaca geeska ayay socotaa kubadda waa ay baxday degmada hobyo ayaa soo tuuran doona goolhaye ayaan leh goolhayaha degmada hobyo ayaagoolhayaha degmada hobyo ayaan la ayaa waxa uu sameeyey laba baadbaadin oo cajiib ah ciyaarta isagoo markaasi labada fursadood oo ahaayeen fursado aad iyo aad khatar u ahaa uu ka saaray kubadda ayaa waxaa soo tuuran doonta degmada cabudwaaq bartanka ayaa soo dhigeen oo iyaga ayaa soo wada ciyaaray kubaddaasi waa halis meel halisa hase yeeshee dhinac ayay martay degmada cabudwaaq isku daygaasi ma noqon gool oo ay la hareer mareen difaaca degmada hobyo ayaa kubadda soo tuuray bartanka ayuu soo dhigay ciyaartooyda labada dhinac ayaa markaasi isku diyaarinaya madax ayaa lagu soo celiyey mar kale ayaa cabudwaaq isu soo celiyeen laba ciyaartooy ayaa kubadda isku haysta weli waa ay socotaa ciyaarta cabudwaaq mar kale ayay dib isaga soo celiyeen bartanka garoonka madax ayay isaga soo celiyeen hobyo dhinaca geeska degmada hobyo lambarka toddobaad isaga ayaa kubadda haysta hase yeeshee weli kubadda waa la socdaa hase yeeshee qalad ayaa la tilmaamay oo waa laga dhigay qaladkaasi ciyaaryahankaasi qaladkaasi ayaa markaasi laga dhigay degmada hobyo ciyaartooyda dhinacyada geesaha ka ciyaaraya inta badan kubadaha ay dhinac uga baxayaan marka xawaarahoodu maadaama aad u sarreeyo dhinacyada geesaha difaacyada degmada hobyo ayaa iyaguna markaasi dhankooda dadaal badan ku jira halka cabud waa qadka dhexe ay markaasi yihiin koox aada uga wanaagsan qadka dhexe kubaddaasta lambarka shanaad ee degmada hobyo oo soo tuuray saaxiibiis ayuu la ciyaaray dhinaca geeska lambarka tobnaad lambarka toddobaad ayaa dhinaca geeska la soo galay isaga ayaa kubadda haysta hase yeeshee waa laga saaray marnaa dhihin ilaa goosha kale waxyeelaan oorno geesa taaliyo hadhowmaad dhalada ballac yaraanaya daawadayaal
dhinaca geeska ayaa loo dhigay degmada Hobyo. Ayaga ayaana markaas soo tuuran doona. Waa ay isku diyaariyeen, waa ay soo karoseen. Halis dhinaca ayay ka martay, goosh gees ayay ka martay. Waa ay dhinaca martay. Goosha degmada Hobyo ayay kubadaas taalaa. Iyaga ayaa waa goosha degmada Cabudwaaq, iyaga ayaa kubadda laga sugayaa. Mar kale ayay Hobyo iska celiyeen kubadda qadka dhexe degmada Cabudwaaq. Qadka dhexe kubadda waa lagu dagaalamayaa. Waa lala soo dhaafay ciyaaryahankaasi, kubadda waa la soo karoosay, kubadda waa la soo karoosay. Hase yeeshee dib ayay isaga soo celiyeen. Dhinaca geeska ayuu la ciyaaray, dhinaca geeska degmada Hobyo, iyaga ayaa kubadda haysta. Waa soo karoosay, hase yeeshee weli ciyaaryahan ka tirsan degmada Hobyo hoobseed ayaa laga dhigay garsooraha saddexaad ciyaarta, ama garsooraha dhinaca geeska taagan ayaa markaas hoobseedkaas ka dhigay. Cabudwaaq ayaa kubadda haysta, dhinaca soke laba ciyaartoy ayaa ku dagaalamaya. Weli mar kale ayaa la isku haystaa kubadda, qalad ayaa laga dhigay. Qaladkaas ayaa jaale la siiyey, ama kaarka hurdiga ciyaaryahan Roble, oo sidoo kale ciyaartii horena markaas kaarka jaalaha loo taagay. Markii uu qalad ku galay ciyaaryahan ka tirsan ciyaartooda degmada Cabudwaaq, garsooraha ayaa ciyaartaasi markaas waxa uu tilmaamay qalad. Labada ciyaartooy labada dhinac ayaa isku diyaarinaya kubaddaasi. Waa ay soo tuureen degmada Cabudwaaq, madax ayay isaga soo celiyeen. Hobyo ayaa kubadda haysta, Muriid saaxiibis ayuu la ciyaaray, seeshee waa ay ku dhacday. Weli waa socotaa ciyaarta, saaxiibis ayuu la soo ciyaaray lambarka 17-aad, qadka dhexe lambarka 8-aad, isaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska ayuu kubadda la marayaa ciyaaryahan ka tirsan degmada Hobyo, isaga ayaa kubadda haysta. Weli ciyaartu waa socotaa. Seeshee waa ay baxday. Dhinaca geeska degmada Hobyo, iyaga ayaa markaasi kubaddaas saaray. Cabudwaaq way soo tuureen kubadda, dib ayay isaga soo celiyeen degmada Hobyo. Hase yeeshee hoobseed ayuu tilmaamay, markaasi ayaa la dhigay. Degmada Cabudwaaq ayaa kubadda soo tuuri doonta. Waa ay soo tuureen, waa ay dhammaatay ciyaarta. Hal gool iyo eber ayaa ciyaartu ku dhammaatay. Degmada Hobyo ayaa markaasi ku guuleysatay ciyaartan, iyadoo si rasmi ugu soo baxday tartanka. Waa ciyaartii labaad markaasi ay guuleystaan degmada Hobyo. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal. Ciyaartii xiisaha badnayd ee degmooyinka Hobyo Cabudwaaq u dhaxaysa ayaana soo gabagabooday, iyadoo kusoo idlaatay gool iyo waxba oo ay degmada Hobyo guusha ay ku heleen. Markaasina ay ciyaartaasi ay ku xaqiijiyeen inay u soo baxeen semifinalka ciyaaraha. Dhinaca muuqaalada iyo kaamirada waxaa hagaya Cali Nuur Cayn, anigoo Burhaan Cabdulaahi ayaa markaas si toosa idinla socodsiinayay. Halkaad ka daawanayseenna waa True Cable TV. Intaynu kulmi doono ciyaartan la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal, sida iyo nabadgelyo.